assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerarkii lagu qaaday xeebta liida ee magaalada muqdisho oo markaana siyaasiyiin lugaha la galay waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha siyaasadeed ee sababay iyo sidoo kale qorshayaasha argagixiso oo isku aadamay markaan iskuna milmay muuse biixi waxauu dib u dhigayaa weerarkii lagu qaadi lahaa la sacanood iyo sidoo kale go-aankii maxkamadda laba arrimood ayuuna miiska saaraya markaan halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa siciid cabdulaahi denina waxauu cagta saaray waddadii xaqiijan lahayd in uu qabsado islamarkaana uu la wareego c c halkan ayaan idinkugu haynaa arrinta cajiibka ah ee madaxweynuhu u qaaday wadahadalka dowladda federaalka iyo dhexdhexaadintau xasan sheekh maxamuud markaan la doonayo inuu la galo waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kulankoodii maanta dooda hareereysay iyo sidoo kale salaada loo tukanayo mid ka mida ururada hubeysan ee dalka ka jira muuqaalka sheergare olgsar beyjkana flowgare oo ku xirno dhambaalka wararakanna ku bilowno aan ku xusuusiya beijka falowde sidoo kalena sheer gare muuqaalka warar isiisoo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan inuu jiro tuhun weyn ee shaka la xiriida in siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo dana kale leh ay qayb ka qaateen weerarkii ka dhacay huteelkan ku magacaaban berle bic ku yaalla xeebta lido ee magaalada muqdisho halkaasoo lagu dilay tiradada oo ka tirsanaa muwaadiniinta soomaaliyeed islamarkaana kuwo kale lagu dhaawacay sida ay xaqiijinayaan saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxaa suurtagal ah in ay jiraan koox siyaasiyiina kuwaas oo maalmihii dambeba la xanuunsanaa amniga magaalada muqdisho iyo sababta ay ciidamada ammaanka ugu guuleysteen in salka loo dhigo amniga caasimadda laba arrimood ayeyna diradda saareen in suurtagal ay tahay in kooxda weerarka fulisay ay adeegsatay islamarkaana ay ahaayeen kuwo mar walba arrintaasi ku guulaystay waxay sidoo kale sheegeen inay u badinayaanse in ay jirto gacan kale oo dooneysa in ammaanka iyo xasiloonida caasimaddu ay meesha ka baxdo dibna loogu laabto dhibaatooyinkii laga soo gudbay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ee amniga caasimadda ay la wareegeen ciidamada bulshadu ay u bogtay ee boolis militaro waxaa sidaasi xaqiijinaya siyaasiyiin kala duwan labada arrimood ee weerarkaasi lagu micneeyey in uu fududeeyana waxay dadka indheergaradka ah qaarkood ay ku macneeyeen in suurtagal ay tahay in kooxda weerarka fulisay ay ka timid dhinaca badda islamarkaana dooni ama laash ay ka soo degtay taasna ay sidoo kale sii cuslaysay in ay wateen dariiska ciidanka ammaanka caasimadda gacanta ku haya dariiskaas oo ay suurtagal tahay in la muduuftakeeyey islamarkaana la buufiyey oo lasoo diyaariyey nashqadiisa ama in ayba suurtagal tahay in kalarkiisa iyo nuuciisa uu yahay mid dibed u baxay oo ay iibsadeen kooxo kala duwan ama suurtogalnimada inay jirto shakhsiyaad saraakiil iyo siyaasiyiin iskugu jira oo gudbiyey dariiskaasi ama soo ibiyey arrinta kale ee dadku ay ku micneeyeen waxaa ka mid ah in siyaasiyiin ama saraakiil dowladeed ay suurtagal tahay in raggaani guryahooda ay isku soo diyaariyeen hubka saanadda iyo sidoo kale dariiskana ay dhigteen sidaasna ay ku ahaayeen howlwadeenno xagga amniga ah oo la shaqeeya siyaasiyiinta iyo saraakiisha magaalada muqdisho waxaa intaasi ay ku sii dareen dadka arrintaasi ku fogan in suurtagal ay tahay in dowladda federaalka looga baahdo inay samayso baaris dhab a oo dabagal ay ku samayso sida ay waxu dhiceen cabiritaanka labadaasi arrimood ee lagu saleeye weerarka waxay sidoo kale dhammaantood ay kusoo biyoshubanayaan in suurtagal ay tahay in kooxo siyaasiyiina ay gacan ka geysanayaan in arrintaasi ay dhacdo maadaama maalmihii ugu dambeeyey ammaanka caasimaduu ahaa mid si buuxda usoo hagaagay islamarkaana waxaa jira siyaasiyiin ka damqanayay in amniga oo ahaa waxa loo caal waayay shan iyo tobankii sanoee lasoo dhaafay in maalmo kooban lagu xaqiijiyo magaaladuna aynan martigelin qaraxyo iyo dhibaatooyin muddo ka badan saddex bilood taas uu suurtogal ay tahay in dhaqaale iyo maaliyad lagu bixiyey dhinaca kale haddii aan weegnana waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne muuse biixii cabdi uu qaatay go-aanka ugu adkaa isla markaana ah labo arrimood oo uu doonayo inuu ka dhabeeyo madaxweyne muuse oo markaan diiradda saaraya sidii uu mar kale dib ugu heli lahaa jamhuuriyaddii soddon iyo labada sano jirtay ee dhowaan ay qaaday tillaabooyin ay ku dhicisoobayso islamarkaana ay ku burburayso iyadoo weliba qabaa'il iyo sidoo kale qoysas kala duwan u kala jabaysa madaxweyne muuse ayaa dib uu dhigay go-aankai ay gaari lahayd maxkamadda dastuuriga ah ee somalilan ee ku aadanaa maamuska xayuubinta gudoomiyaha golaha wakiilada wuxauu sidoo kale dib u dhigay weerarkii la filayay in lagu ekeeyo magaalada laascaanood ee islamarkaana gacanteeda somalilan dib loogu soo celin lahaa magaalada laasacaanood iyadoo cagta la marinayo ciidanka hartii ee markaan la soo wariyey in ay fududaadeen ama ay yaryaraadeen marka la fiiriyo ahaan intii marki hore ay kusoo galeen magaaladaasi muuse ayaa filaya inuu wadahadal la fulo taas bedelkeeda gudoomiyihii golaha wakiilada cabdirisaaq khaliif oo wadahadaladu ay ka furmaan dalka etoobiya islamarkaana lagu dayo bal in uu wadahadal iyo qancinba uu ku qaato in uu dib ugu soo laabto xayndaabkii siyaasigaah ee somalilan markaas kadib bmaamuska xayuubeen ama xilka qaadis ha lagu sameeye balse isagoo xil haya waa in uunan ku maqnaanin meel ay ka dagaalamayaan xoogag hubaysan ee ka soo horjeeda somalilan si aynan dadku u aqoonsanin in somalilan mas-uuliyiinteeda qaarkood ay iskaga tageen aagaas isla markaana ay hal reer kusii biyo shubanayso marka xilka laga xayuubiyo uo golaha dhex joogo waa ay ka saalan tahay arrintu halka markan ay taagan tahay gudoomiye cabdirisaaq khaliifna bal rajo inuu qabo waxa ay dad badan u soo daliishanayaan inuunan xilka iska casirin islamarkaana uunan ku dhawaaqin inuuna ka tirsaneyn kooxdii uu la shaqaynayey iyadoo weliba madaxweyne muuse uu ku gudiyey in suurtagal ay tahay in la fasaxo ciidanka qaranka haddii ay suurtagal noqon weydo in wada hadaladu ay miro dhal noqdaan oo guddoomiye cabdirisaaq uunan dib ugu soo laabanin golihii wakiilada iyo sidoo kale shirgidoonkoodii taas waxay noqonaysaa goydin ku socota ciidanka jamaahiirta ac c iyo sidoo kale xogigga kaleee beritaaraya ee ku sugan magaalada lascanod puntland madaxweyne siciid cabdulahi dene ayaa markan waxa uu cagta u saaray puntland waddadii ay ku hanan lahayd sc iyadoo weliba uu qaaday tillaabooyin dhowra madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dene ayaa bilaabay tillaabooyin uu kusoo badbaadinayo dhallinyaradii soomaaliyeed ee dagaaladu ay barakiciyeen isla markaana wax ka baranayay deegaanada sc iyadoo weliba garaadadii iyo simadii ku sugnaa aaggaasi ay ku guul daraysteen inay dowlada federaalka ay ka keenaan imtixaam heer qarana oo la aqoonsan yahay islamarkaana dowladdu ay si toosa u maamusho deegaanadaasi sida garaadada isimada iyo qeybaha bulshaduba ay hore ugu heshiiyeen in ardada ay dowlada federaalku qarashka ka bixiso islamarkaana imtixaamaadka ay qaado waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku guuldareysteen garaadada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer federaal ka tirsan ee kasoo jeeda gobolada ac c waxay taasi qasabtay in siciidani uu marti geliyo dhallinyaradaas iyadoo weliba uu xaqiijiyey in ay xukuumadda puntland imtixaamaadka ay ka qaadayso saddex kun oo arday ah islamarkaana iskugu jiray dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe ee deegaannada s c kuwaas oo dagaaladu ay ka barakiciyeen inta badan magaalada lascanood garaadada iyo ismadu kuma guulaysan inay dowladda federaalk eeay sheegaen hoost in hoostagaan ay si toosa iskugu xidraan waxayse taasi sababtay in xagga sici dani loo leexdo iyadoo taasi ay muujinayso siini xoojinayso in deni uu ka dowladeyn doono gobolada c c hadii somalilan laga saaro dhanka kale haddii aanu eegnana puntland ayaa waxa ay markaani martigelisay wada hadallo iyo dhexdhexaadin ka imaanaysa wakiilka xogeyaha guud ee qiramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda oo gaaray magaalada garowe caasimada puntland madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cusmaan karash ayaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta puntland ee kulanka ka qaybgalay islamarkaana goobjoogga uu ahaa madaxweyne saciid cabdulaahi deni katrina ayaa waxay dooneysaa in ay isku soo dhoweyso vila soomaaliya iyo madaxweyne saciid cabdulaahi deni iyadoo diradda la saaray arrimaha laysku hayo iyo sidii loo furi lahaa wadahadal waxay dhinacyadu islo soo hadal qaadeen xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanada gobolada c c doorashooyinkii puntland ka dhacay taageerada qaramada madoobe shirka golaha wadatashiga qaran go-aamadii ka soo baxay diidmada puntland iyo sidoo kale qilaafka dowladda iyo puntland ka dhexeeyey sidii xal waara loogu heli lahaa saciid cabdulahi deni ayaa u muuqda markaan inuu diradda saarayo hannaankiiiyo qorshihii uu ku kasban lahaa inuu meesha kaga saaro colaadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowlada federaalka soomaaliya iyadoo weliba uu maraya beesha caalamka arinta ugu muhiimsanna waa in uu hor istaago iskuday walba oo ay doonayso xukuumadda federaalku inay ku hiirgeliso heshiiskii golaha wada tashig qaran marka puntland wada hadal ay ogolaato waxaa imaan doontaa in la helo garawshiyo iyo sidoo kale in arintu ay noqoto awood federaal iyo sidoo kale awood dowlad gobolleed oo u baahan inay isla jaanqaado oo aan markana isku fahamsanayn habka loo galayo heshiisyada iyo qaabka ay doorasha wadanka kaga dhacayso muqaalka sheer gare alitaar la wadaag saaxiibada aragtida qeyb tooosa nogu reeb ku xirna wararka dhambaalka wararka nabadgali